booliisku waxaan uga fadhinaa waliba arrinkaasi inaysan aysan fudaysan oo in ogaadaan arrin lagu xisaabtamayo inay tahay, la rabo natiijadeeda in arrinkaasi baaristeeda la dedejiyo la xoojiyo. Aad baad u mahadsan tahay soo faysane Shabeellaba. Marka waad waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida Cabdinaasir baan ka tacsiyeynayaa oo nin khabiira oo wax bartay, runtiina diyaar u ahaa dadkiisa inuu anfaco iyo qarankiisaba. Xalay si lama filaana geeridiisa loola kulmay isagoo markaa dhaawacyana qaba, aqalkiisa ama qolkiisa laga soo saaray. Runtii arrinkaasi waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka, si gaar ah uga tacsiyeynayaa iyo qoyskiisa gaarka ah. Cabdinaasir waqtii uu arrintan qabsatay iyo xaaladdaba waa xaalad aad macnaha u baahan in la baaro. Booliisku waan aragnay xalay warqadda ay soo saareen in ay u xireen ilaa markaa dad dhowra oo baarista ay ku socoto. Waxaan filaynaa in arrinkaasi ay ka soo baxdo natiijo. Booliisku waxaan uga fadhinaa waliba arrinkaasi inaysan fudaysan oo in ogaadaan arrin lagu xisaabtamayo inay tahay, la rabo natiijadeeda in arrinkaasi baaristeeda la dedejiyo la xoojiyo, miisaan xoogla loo sameeyo si markaasi ay uga soo baxdo sababta iyo arrinta uu markaa u geeriyooday allahu naxariista walaalkeen marxuum Cabdinaasir. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.